nin horey ugu hanjabay inuu dili doono xildhibaan Ilhaan Cumar oo aqalka Kongareska dalka Mareykanka ku matasha Minnesota ayaa la soo taagay maxkamad ku taalla New York ee dalka Mareykanka. Ninkani oo lagu magacaabo Barty Kalnio ayaa horey baraha bulshada u soo dhigay hanjabaad uu jeedinayo Ilhaan Cumar, waxaana ku dhaartay inuu dili doono Ilhaan Cumar. Ninkani oo ku nool New York ayaa markii uu hanjabaadaasi jeediyay waxaa soo xilay laamaha ammaanka ee Mareykanka, kuwaasi oo in muddo ku waday baaritaan. Bartik ayaa markii la keenay maxkamadda wax xafiiska Ilhaan uu sheegay inuu qirtay dembiga lagu eedeeyey. Cali Abshir Ciise oo hagaasime ku xigeenka xafiiska Ilhaan Cumar ayaa sheegay in ninkani uu falkani keli ku ahaa, wuxuuna intaasi raaciyey inuu ahaa fal isirnacayba. Arrintani dadka badan ka yaabisay ayaa Ilhaan Cumar ay 19-kii bishani warqad u qortay xaakimka maxkamadda, kana codsatay in xukunka uu khafiifiyo oo aanu xukun dheer lagu xukumin Bartik. Cabdirashiid Maxamed, Warkistar TV.